kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyay qodobada aan idin hayna waxa kamid ah wararkii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo laga furay iskuulo lagu barto noocyada kala duwan ee hubka qaabka loo rido iyo dhalinyaradii ugu badneed oo iska xadirsay iskuuladaasi xaalad dagaal oo ka taagan dowladka magaalada Laascaanood iyo absi xoogan oo soo food saartay shacabka kadib markii dhaqaaqo xoogan ay sameeyeen dhinacyada isku haya magaaladaasi qodobadaasi aan ku faahfaahin doona barnaamijkan insha Allah waana 23-ka bisha 4-aad ee Abriil sanadda 2023 daawadayaal fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe tahay ila min gambaleelkana furo si aad noqoto qofka ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinno waad mahadsantihiin aynu ku bilowno daawadayaal wararka goor dhowina soo gaaray waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh in ay saaka ka socdaan bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood jawigana maanta reer Laascaanood inay galeen jawi dagaal kadib maalmihii la soo dhaafay oo labada dhinac ay isweydaarsanayeen hadallo kul siiba maalmihii ciidda hadalladii ama khudbadihii la jeediyay oo ay ahaayeen kubo labada dhinac isku awood sheeganayaan hadaba cidda dagaalka ka bilowday galbeedka iyo bariga si rasmi ah looma oga maadaama xilli hore ay tahay dagaalkana goor dhow uu bilowday haddii ay yihiin dhanka SSC maadaama hore garaadada SSC ay sheegeen inaysan u sii dulqaadin doonin in ay sii korsaarnaadaan ama in la sii korsaarnaado oo iyagu ay iminka dagaal toosa bilaabi doonaan marba haddii Soomaaliland ay ku guuldareysteen inay qabsadaan Laascaanood halka Muuse Biixin uu sheegay in muxuu hayaa Laascaanood ay la wareegi doonaan sidaas daraadeed labada dhinacba horey waxa uga yimid hanjabaado dagaalka cidda bilowdana maanta si rasmi ah daawada looma oga laakiin bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood dagaalo ayaa saaka laga furay saaka markan ku leeyahayna waa talaado wararka soo kordha waan kula wadaagi doonaa ee balse isla wararka Laascaanood ayaan daawada doonayaa inaan ku sii nagaado oo wararka halkaasi ka imaanaya aan kula wadaago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool daawada wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in laga furay magaaladaasi iskuulo lagu barto noocyada kala duwan ee hubka iskuuladan ayaa waxaa lagu barayaa dadka sida markaasi loo rido qoryaha fudfudud iyo kuwa culus sida loo cilad bixiyo iyo sidoo kale noocyadooda kala duwan waxa ay markaasi kala yihiin waxa cashiradani bixinaya saraakiil ka tirsan ciidanka SSC kuwaasi oo aqoon iyo weliba waaye aragnimo u leh noocyada kala duwan ee hubka haddii ay noqon lahayd riditaankooda iyo sidoo kale cilad bixintooda intaba iskuuladii wax lagu baran jiray ee ardayda lagu bari jiray aqoonta kala gedisan ayaa hadda waxaa lagu barayaa halkaasi dadka sida hubka noocyadiisa kala duwan loo isticmaalo maadaama xaalad dagaal ay ku jiraan beesha halkaasi degta dhalinyaro aad u fara badan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin beelaha dega halkaas ayaa ku biiray iskuuladaas iyaga oo la arkayay sawiro la soo qaaday dadkaasi oo iyagu markaan loo sharaxayo qaababka kala duwan ee hubka iyo sidoo kaleeto noocyadooda arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa sida ay dadka reer Laascaanood diyaar ugu yihiin inay dagaal kala hortagaan maamulka Muuse Biixi uu hoggaamiyo ciidankiisa dhanka kaleetana xaalad dagaal ayaa ka taagan dowladka magaalada Laascaanood sida wararka aynu ku helayno saacadihii la soo dhaafay dhaqaaqo xoog leh ayaa laga soo warinayaa in ay sameeyeen dhinacyada isku haya galbeedka iyo bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool dadka ku sugan magaalada ayaa la soo warinayaa in ay muujinayaan cabsi xoogan oo ku wajahan in halkaasii dagaal uu ka qarxo isla markaana waxyeelo ay gaarsiiso maalmihii ugu dambeeyay iyo saacadihii u dambeeyayba ciidanka Soomaaliland ayaa la sheegay inay soo tuurayeen madaafiic ay ku garaacayaan magaalada inkastoo SSC aysan si dhab ah uga jawaabin madaafiicdaasi daandaansiga u muuqday ay soo tuurayeen ciidanka Muuse Biixi uu soo diray ku sugan daafaha magaalada Laascaanood si gaar ahna taliska Gooja Cadal yiraahdo xaaladda ayaa waxay iska tahay mid jahwareer ah oo aanan dhinac loo bixin karin iyada oo dadka halkaasi ku suganna ay yihiin dad geeri u diyaarsan marka la fiiriyo sida ay uga go'an tahay inay iska difaacaan oo ay iska muusaan muujadaha iyo weliba culaysyada
مدحوينها مامولك سومالي لان موسى بيحي اوصو ساري بلشدة كرداقان مغالة داسي وركينا كلها دي اينو ايقنو او ضيال دولايت كمغالة دالاسعانو ضيا وحا لغمق ليا جوكت الرساس علوس او هالكاسي اي كرد ايان ايدن كا مامولك سومالي لان يدو سيدو كلي اي رساس كلي او جواب ايان ايدن كا حقو درير كا اي اساسي قاتمو ciidamada mada maamul ka Somali laan ayaa sidoo kale la sheegayna isku dayeen in weerar ay ku soo qaadaan fariisimaha ciidanka xaqudirirka ee SSC qaatumo balse waxa fashiliyay oo jilibka u dhigay ciidanka xaqudirirka ee SSC qaatumo iyadoo dib loogu celiyay godka goojacade ciidanka maamulka Somali laan duleedka magaalada Laascaanood ayaa sidoo kale waxa saacadihii ugu dambeeyay ku soo dhacay مدافيع اي ميل فوكا سوطوريان عيدان كا مامول كا سومالي لان كواسي او لغات كا داي مغالة دا لاسعانو دغال كي كدعي يدو هاتن دولايت كا مغالة دا واقود كا غو جعاد كليا اي كو ارور سيهين لنا عكلا غو بيهي وحبرشادا اي مغالة دا لاسعانو دا يهاتن اسكو بدلي فسالو لغو برتو هوبكا نو عيدي ساكلا دوان اي وليبا دقال كا كدن كا عيدن كا مامول كا سومالي لان سيدي لوغو قوليسن لها هوغان كا عيدن كا حقو درير كا SSC قاتمو ايانا او استاغي سيدي اي اوباري لها ايين قريها فوتفودود قريها علوس اي وليبا سيدو كلا سيدا الرساس تلوري دو وحانا لبرا يا علميغاني لحري رقاب كالو دقالمو جماهير تا يقودهان دلان يرادا كنول مغالا دلاسعانود وحبرشادا هوبكا نعيدي ساكلا دوان اي لوب بلابي دلان يرادا ayaa ku soo beegmaysa iyada oo uu ku dhawaaqay garaadka guud ee SSC qaatumo in hadda kadib aysan waxba la hari doonin shacabka SSC qaatumo oo ay ka saari doonaan ciidanka maamulka Soomaaliland dhammaan deegaanada ay ka joogaan gobolada SSC qaatumo garaadka ayaa sheegay in SSC qaatumo aysan wada deeqin beelaha leh dhulkaasi iyo waliba sidoo kale beesha reer Sheekh Isxaaq beelaha SSC qaatumo ayaana xoojiyay taageerada ay u fidinayaan ciidamada xaq u dirirka ee SSC qaatumo iyadoo beelaha SSC qaatumo ay hore u ballan qaadeen in ay xaraga dagaalami doonaan beelweynta Waciis Cabdulle ugaariyahan ayaa waxay soo gaarsiisay magaalada Laascaanood ciidan iyo waliba sidoo kale calaf calafkani ayaa ah deeq xoolo saad iyo waliba daawo isugu jirto oo ay ku xoojinayaan halganka SSC qaatumo xoolahani ayaa waxa odayaal dhaqameedka beesha Waciis Cabdulle ay ku wareejiyeen gudiga 33 ee SSC qaatumo xoolaha ayaa waxay sheegeen odayaasha inay isugu jiraan geel dhan 4 halaad ari ilaa 200 ah gaari biya iyo waliba sidoo kale laba gawaari oo cunno ay ku jiraan odayaasha ayaa sheegay in Muuse Biixi uu diiday in uu ka baxo dhulka SSC qaatumo balse xabad looga saari doono halka goojacade la yiraahdo ee haatan ay ku sugan yihiin ciidamadiisa sidoo kalena ilaa deegaanada SSC qaatumo ay ka baxayaan ciidanka Soomaaliland uu sii soconayo dagaalka iyo halganka ay wadaan ciidanka xaq u dirirka iyo dadka deegaanka ee SSC qaatumo nago ah oo aan oday u ahay beesha Waciis Cabdulle waxaan halkan ku wadnaa xoolo loogu talagalay halganka Laascaanood ee xoolahaas waa 40 geel ah 200 ari ah 2 gaari oo raashin ah gaari biya xoolahaasi waa xoolaha ay tarmada ka kooban 40 awrna gaariyaas ay saaran yihiin raashinkii iyo biyihiina 2 gaari oo halkaa taagan bay saaran yihiin warbixinta iyadu waa reerka aanu nahay Waciis Cabdulle ee ku soo guuray waxaanu ka nimid ciidan aad u badan oo jooga aanu kaga nimid fariisinka tukaraq ee saddexda bilood cadowgu inagu haystay maanta in badan baa la soo adhiyo muusowka diidiye oday la yaahdo muuse suudi baa waxaan jiray maxamedow soo dhaaf yeeli maayo war ha laga soo saaro muuse waa laga saarayaa meesha kac dambe ayaa in dambe lagula noqon maayo iyo marya calasta uu keenay ee habar jeclaa u badan ee aanu degaan ahaanta isu xigno
وحوين يا مالين صو هما يو إيه كان يو دكان كان عم ضع الكيس كهينه خجل حبان مغلى يو حبان كم ده حيان دت كدكان كا دكان كدت كعروت كودي عيد كودي عود كودي حبت كودي واكان أف بيان أنا لا كل شو راكين ماي حبت بيان ما ده حيس مد مي ترى يمد مجاري توجر أنا لو حان خصوك عن بيش وعيش عبلي خلينا هلا هو أوكيني هذا نواه ودنا كونه واخو لغونينا وحنا مهما باشي سنة تاريخ بي لغونيسا دارود اسماعيل دروك سيعيبسي يا دارود اسماعيل هي دروك سيعيبسي تاريخ دا ساكرسي سنة نواه تين لبعد يا دارود اسماعيل هي دروك سيعيبسي تين لبعد واتن نكفي ما سعان الله هذا يشاء أنك ماها نكفي عان الله هذا يشاء أنا جماعها أول واشوقني هالسنة واشوقني هالسنة معها ويا صدق بالوضع بحركة بيحي شديس فضيعة وودا ذاكرية عين مرت الويني وحوي يذكر سني كان داعز وعين ولو بحنسا هو ولو بحنسا هو وحبانوني حبالي نكان داعز وعين وحبالي وحبالي في كارية في كسر دوالة في هذا الشيء أذرة وحلال يجري وحلال يجري لذي سنة هو عاي دورة هذا سنة هو الله كبهن أنا قلت لها أيها وركا سنبان ووضنا هذا نبيش وعيف عبد الله النهاي مثل إسلام كأيها قلت إذا إيها هرسي إيها إنك جارة كلها سي سواروركا إيها يوم كيو سواروركا واحد يقولوا ويسكوكي شغلوا إلي ساعة نصعته حرينا وهو دعضي هاد ديرنا دول بحان تيه هرتي بوا كوبالا مين تاهل كاودا في مايو هذا الكلام شري وين قرا صوفي وحي دغال كان نن بوشو كو غليا نن هيلب غيلب كو غليا وا هيلب كي غلو سيدي بو سوانايا وانا سوان دونا وانا سوان دونا سيدي بو نو سوانايا وا هايني سيدان كلو ياش وها لين كوونو وا يمادين كوونو وا كسوريان وا كلو او مغلينا وا كدمي دونا ان ددكا غوبلدان سول سناغ يعين وا سلامه يهين ميشن وحانو نيمي غوبتتن بيش وعيس عبد الله in xoolahi ay halganka u keeneen in aanu kaga gudoono waana kaga gudoonay aaqilkaana ka warbixiyay Cabdirashiid Cabdi baa ka warbixiyay aaqilkina waa kan hawshan isaga uu gaaminayay iyo odayaashiisa dhalinyaradii haweenkii dadkii ee ningarboodka u ahaa beesha oo dhan ayaa hawshan waday aad iyo aad iyo aad bay u mahadsanayeen waana u ducaynaynaa waa wanaagsan oo aan hore loo qaban bay qabteen raashinkii bay keeneen biyihii bay keeneen geelii bay keeneen arigii bay keeneen haddana inay keenayaan bay ballan qaadeen aad iyo aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa allah barakeeyo meel banaaneed bay soo buuxiyeen si sharaf leh bay yeeleen ducaanu ugu bedelaynaa anaguna shaqada wanaagsan ay qabteen dad iyo duuyaba allah idin barakeeyo ha dad iyo duuyaba allah idin barakeeyo wax wanaagsan baan nala qabteen waana la halgantayn way iska yidhin caagteen ciidankii baa jooga isla oo laba iyo saddex jeerba la keenay wixii dambena waa la keenaya allah idin barakeeyo guul bayn wada rajaynaynaa kulligeen allah waliyahay baa mahad leh allah raxmaan ka halkan isugu keenay baa mahad celinaynaa waxaanu kala joognaa xilli kulul oo qoraxda kulul shahay insha allah khayr bayn wala kulul soo raxmad bayn ilaahay ka dhowreynaa waasaca caalamka oo dhan deeqda oo aan dhibaato lahayn dheef aynu ka helno ilaahay ka baryaynaa beesha wacays cabdille ayaa waxay keentay xoolahan oo ay u keeneen dadka gobollada SSC ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee xaq u dirirka ee jihada ku jira ee ciidamada qalabka sida ayay u keeneen xoolahan xoolahan waa xoolo maasha Allah geel iyo ariba way leeyihiin raashinkii baa jira biyihii baa jira beesha Wacays Cabdille Allah barakeeyo agab ciidankii calafkii way soo raaciyeen wixii looga baahnaa oo dhameystiran bay horena u keeneen haddana waa keenay haddana waa ku haddii rawa ku noqonaya ilaahay baa mahad leh beesha oo mahad celinaya ilaahay barakeeyo waan u ducaynaynaa ilaahay aniga iyo beesha baa waxaan halkan maanta wadnay baabuurtaas oo sidoo xoolo raashin iyo biyo xoolahaasi waa xoolihii ugu horreeyeen ma aha kuwii ugu dambeeyeen noqon maayaan insha allahu tacaala hadalkii garaadkayga garaad soo feeyay yiri waxaan ku dagaalami doonaa hilib iyo caano baanu dhabayn doonaa inta nin naga nool yahay ama neef xoolaha noo nool yahay dagaalka ma rabnay inaan joojino waa ku dhimanaynaa waa ku dhaawacmaynaa waxa weeye
إلا أنو مش أنو ربنا جارسينو هدي لا هيدا مكاردوغو ما تشوغينو ما تشوغينو ما تشوغينو موسى يرجع معايا هيدا وكامر غاتو إيه هل كان عروتا يرخصو غوي معايا هيدا كرين كسي كرين كدروغا سوسي إيه معايا هيدا هل كان خصو غوي هدي لا هيدا مو أنا غوان دروغا سنة وحي أنا دروغا ما نستعمله وحي أنا هدي لا هيدا مو مش أنو ربنا جارسينو إذا كان الدجال بحياته حوارها أنا هدي له هيدا مكردقو هدرنا بابوتنا وانقنا سادة قوة كبدا بيسوها ردون تهدي له هيدمو حوارها سيسيد أنت الدجال خصوصا سيدا يوسف أنا يوم بيوسف عندنا عدك صار له بعنتا أما هرتين وحنو باغيا هل كان كوين اللي بتشبرنا لما كان أنت إنه رئيس ويجانا نعم سواك فديني يينا نس أجان معايا هاي توي وحوي لبلا أسبوع صاص حرام بلا بيش أما شيء توقع عشان صاص عبا لما كوين إنه كل علف قادنا هدي له يا عقاش بيش وعيسى عبد الله أوكي أنا حوارها قربتك كي يقول رينا ماها كي يقول دبينا ماها واسعنا يا سيدي وشي يقول دبيا هدك مدو أنا أه ترى يا شعر إذا ماذا هو قامين يا أه قبل هذا إس سي ثاني وحوي أولي خاصهان كنت هذا اللي بيتمناد قبل هذا إس سي وحلا يا هذا هو حكور سني يا هدفك ورحمة نتاجنا هاي سيدي عقاشة ولا ياشة قدومية هدك مدا سوى شغل حكور سني هاي تعال كاسان كنا في وحنا الكدر يا موسى بيحي يا حواجة ملشيات كه هراجة أو ماشة كوسو روي مع وسلة يا مريا وسو قدوية هرنا وسون غنا هذنا وسركنا إن شاء الله تعالى أنت يرى أي دكسنا يا ونا ون أبنها وحوي تكون وكرا دماينا وأنا وأنا كرا بغورنا وحكة سواء دعنا وحو أول وان أتولنا وحنا نسلها وبالهراجة أنت يرى هذا إني تجان لكن هذا نيب تود بيسوية سلام عليكم وحوي أنا وحنا هاي dadkii 15 ka sano halkan ku taagnaa ee khaatumada aha ee mar istaagin waxaanu doonaynaa ma daaba ilaahay dadkii kala dhaqaashiyay oo maxay ahay tan halgan la galay nimanka in la saaro degdeg loo saaro haday daltaha iyo haday dabta iyo haday xoolo tahay diyaar baan u lana laakiin nimanka anna laga saaro degdeg loo saaro ciidamada qalabka sida arti weyne dadka isu yimi mid walba waxaan way ku booreena in nimanka halka taagan oo maxay ahayto eenan nolosha bila aadanka aad cidhiidh ugu haya in la saaro baan codsanaynaa assalaamu calaykum guud ahaan daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa muuqaalkan haddii aad ku cusub tahay channelkan subscribe saar muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro waana mahadsantihiin